daawadayaal kusoo dhawaada calan sida media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe sare kombayl ku furo. Wararkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya oo shaacisay in doorasho cusub laga sameynayo Jubbaland, Axmed Madoobane halkaasi daaqadda kaga baxayo, iyo arrimo xasaasi ah, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo soo saaray waraaqihii doorashada habraaca ahayd isla markaana soo bandhigay hase yeeshee doorashadaasi mid socod doonta miya mase waa mid oo iska hadal oo keliya. Haddaba warbixintii ugu dambeysay ayaa daawada idiin soo gudbinaya dowladda Soomaaliya oo soo saartay habraaca doorashada madaxweynaha iyo xildhibaanada Jubbaland isla markaana wixii hore kasoo qaatay wax daatay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa caawa war saxaafadeed dheer ka soo saartay qorshaha ku aadan maamulka Jubbaland iyo doorasho cusub. Qoraalka wasaaradda oo aada u dheera waxaa lagu soo saaray habraaca doorashada iyo guddi farsamo oo dejin doona qorshaha lagu soo dhisayo xubnaha baarlamaanka labaad iyo doorashada madaxweynaha ee maamulka Jubbaland ee 2019. hase yeeshee inta ugu muhiimsan ayaa daawadayaal idiin soo tibinaynaa. Fadlan subscribe saar calan sida media si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay. Habraaca doorashada ay wasaaraddu doonayso in laga qabto Jubbaland oo lagu soo koobay 26 qodob ayaa waxaa qodobkaasi ugu muhiimsanaa in wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dhawaaqdo natiijada rasmiga ah ee doorashada maamulka, munaasabadda loo dhawaaqayana ay ku sugnaadaan goobjoogayaasha caalamka isla markaasina halkaasi ay noqoto doorasho xalaal ah. In xubnaha xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Jubbaland loo madax banaayo soo xulidaanka odayaasha dhaqanka beelaha ay matalayaan dhammaan ee dega Jubbaland. Sidoo kale habraaca dib u heshiisiinta ayaa waxaa qoraalkeedu ku sheegay wasaaraddu in ay guddi u xil saartay wargelinta iyo xiriirka beelaha, soo ururinta iyo isku keenidda ergooyinka ka qaybgalaya shirweynaha dib u heshiisiinta Jubbaland, iyadoo loo daadihin doono shirkaasi qaabka ugu habboon ee xal loogu gaari karo khilaafka bulshada iyo kan siyaasadeed ee ka dhex jira beelaha wada dega maamulka Jubbaland. hase yeeshee waraaqo badan oo aad u badan ayay wasaaraddu soo bandhigtay. Qodobadaas inta kale waxaad ka akhrisanaysaan daawadayaal shaashadda ayaad ka akhrisanaysaan. Dhinaca kale, haddii aan galno Somaliland oo war cad ka soo saartay ka qaybgalkii caleema saarka, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa iminka buray. Xukuumadda Soomaaliland, maamulka Soomaaliland oo go'aan rasmi ah ka soo saaray ka qaybgalka caleema saarka ee Axmed Madoobe, hase yeeshee digniin aad u adag laga soo saaray. Xukuumadda maamulka Soomaaliland ee hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi ayaa maanta war rasmi ah ka soo saaray wafdi dhowaan la shaaciyay inay ka qaybgali doonaan caleema saarka Axmed Madoobe, hase yeeshee arrintaasi ay noqotay waxba kama jiraan. Xukuumadda Soomaaliland ayaa sheegtay in aan laga qaybgali karin caleema saarkaasi, isla markaasina si adag uga digtay in lagu milmo arrimaha siyaasadda ee ka taagan dalka Soomaaliya. Waa sida hadalka u dhigeene Cabdisamed Cumar Maal, garyaqaanka guud ee Soomaaliland oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaajiyey inaan cid Soomaaliland ka tirsan aanay ka qaybgali karin arrimaha siyaasiga ah ee u gaarka ah Soomaaliya marka laga reebo arrinta wadahadallada labada dhinac ee Soomaaliland iyo Soomaaliya, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu yiri ninka odhanaya ama cidda odhanaysa inay ka qayb gasho caleema saarka gobol ka mid ah Soomaaliya waa arrin siyaasiyeed, arrimaha siyaasiga ahna in laga qayb galo waxa aynu u leenahay go'aan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliland ay si wada jir ah u soo saareen oo ay hore ugu mamnuuceen in dhammaan qaybaha bulshada aysan ka qaybgali karin. Haddaba garyaqaanku sii hadlaya wuxuu yiri haddii ay noqoto aqoonyahanada madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada, ciday doontaba ha noqotee inaanay ka qaybgali karin arrimaha siyaasiga ee Soomaaliya, waxaa kale ee baarlamaanku wax ka beddel ku sameeyey oo ogolaaday xukuumadda inay ka qaybgali karto arrimaha wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya ay wada leeyihiin, ayuu yiri. Garyaqaanku sii hadlaya wuxuu intaasi ku sii daray cidda kaliya ee awoodda u leh, ayuu yiri, inay ka qaybgalayso arrimaha siyaasiga ah ee Soomaaliya waa xukuumadda. Cidda kale ee Soomaaliland magaceeda ku hadli kartaa ama sheegan kartaa oo dhahaysa waxaan ka qaybgalayaa arrimaha Soomaaliya ama caleema saarka ha noqotee ama shirarkooda ha noqotee ama dowlad dhisidooda ha noqotee ama dib u heshiisiintooda ha noqotee, ma jirtaa ciddii lagu arkane tilaabo sharciya laga qaadaya.
hadalkan garyaqaanka hadalkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay uu soo ifbaxayay muran baahsan oo ka dhashay in wafdi xildhibaano ka tirsan Soomaaliland ay ka qaybgalayaan xafladda caleemasaarka ah Axmed Madobe isla markaana gaashaanka lagu daruuray. Hadda wararkii kale ugu dambeeya ayaa daawadayaal sii akhri doonaa, ee fadlan subscribe saar ee xubnaha ugu dambeeya noqo. Dhinaca kale, wasiirkii arrimaha wasiirkii amniga ee Jubbaland oo maalmahanba xabsiga lagu hayay ayaa maanta maxkamad lasoo taagay, isla markaana waxaa la sheegayaa in maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuna ku riday. Hadaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeya ayaa idiin soo duminayna. Dhinaca kale, Sheikh Sharif oo ka hadlay maxkamadda ay maanta u gudbiyay dacwadda ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo iyo Khayre. Hadaba qodobka kale, aangala wasiirka maanta lasoo taagay maxkamadda, maanta waxaa maxkamadda gobolka Banaadir la horkeeyay wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan, kaasi oo dowladda Soomaaliya u xirnay maalmihii lasoo dhaafay. Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan iyo Buule Aadan Maxamed ayaa la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana loo haystaa eedo la xiriirta dad rayid ah oo lagu laayay degmada Doolow ee isla maamulka Jubbaland. Faahfaahin dheeraad ah lagama helin qaabka ay u dhacday maxkamadda soo taagnaantay ee lasoo taagay Cabdirashiid Janan iyo ninka kale. Hase yeeshee, warbaahinta waa laga qariyey. 1 September ayaa garoonka Aadan Cadde laga qabtay Cabdirashiid Janan xilli uu ku sii jeeday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xariga ay dowladda Soomaaliya u geysatay wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan ayaa waxaa horay ugu dhashay bannaanbaxyo ay ka dhigeen shacabka ka soo horjeedo xarigiisa, isla markaasina aad ugu xumaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u sheegtay inuu Cabdirashiid Janan yahay dembiile, isla markaasina cadaaladda la marsiin doono haddii la qabto, ay hore u sheegeen. Hay'adda Amnesty International ayaa horay u sheegtay inay soo dhaweynayso xariga Cabdirashiid Janan, waxayna ka codsatay dowladda in cadaaladda la horkeeno, isla markaana xukun lagu rido. Hase yeeshee, waxaa sii kordhaya cadaadiska xooggan ay maamulka Jubbaland ay ku hayso dowladda Soomaaliya sidii loo soo dayn lahaa wasiirkoodii xiran, isla markaana aan la xukumin. Hase yeeshee, wararkaasi wararkii ku soo kordhaya ayaa daawadayaal dib ka daawad doontaan ee waraaqihii wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay ee doorashooyinka maamulka Jubbaland qaybaha dambe ka akhriso. Fadlan subscribe saar oo gambeelka furo.